saadayay afkiriiska iwuxuu galaa oo todobayee raanka iyo shanta digarmado oo gashmo gawaagee sarweheyno lawaada harsaada oo har marka lagu faana u guuli alkohola weey oo mareero waa muuminoho maalka lagu yaqiin oo takeema waa talkooluhu oo aan ku tiirsannahay awakhbaara waa lama haleeyo xantaada u baadan oo faraha iyo reeraaba daldoora hadooy dego oo culimada garlaba dadka daawashada aqoon oo warweeg waa ana ahoho oo imiga u roon oo cadcad ka reer iloola nimaankii la ciidin karin oo asiiska iga dhigee haysidkood miihi oo abbaaya degmadan degnahan ku cadaynayaa oo degmada diin soo rabbinahaankeeda baahan degnaa markay bardhales ku helo buundadii dinsoor oo barama tootoosan iyo biamlaysku riida oo dulkii duceesna markahow daaha looga rogo oo qabiila isbahaystayoho qool walbaba ka yimid oo markay qareeraana raggaa loo qabaartan jiray oo guudadii dawa rag